السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاميرا بيقعد دقيقه سبحان الله معناها محال ولا جيدا سيلاس او قفك محميسك او غراعايا وحميسك او غراعايا اصل اهان انو عرض اسكا بابيو او وحي ودريماي اسكا يرايو فيديو غن ايام اهان ودن وحان كو مشغول سنه رادين ترجمان كيس محال افي سويدش اي كو هدليسا انا ما غرانايو marka waan helay ii kaad meelan qabsadan raadinaya waan helay turjumaano tira badan ma sha Allah marka hal mar waan idin shiraaya bal naagta cadaanka ah ardaydaasi suuriyaanka dabcan u badan ama ah say ula dhaxmaysa hal mar fiiriye ya tuman stalker ya tuman man hoor ya no hoor ha معناها waxay leedahay imisa wadanka joogta sheek macnaha xubinta taranka ee ninka sheek gabadhay ku dhaxaysa muslimada wiilal ayaa meesha fadhiya niman ayaa fadhiya iyo gabdho intaba markaasi muslimiin ah waxay ku qasbaysa inay sheegto xubinta taranka ee ragga markaasi miiska garacaysa sheek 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 ay leedahay markaasi imisa joogta wadanka argagaxan as ay gelinayso iyo sida ay u careysan tahay ayaa mid ka mid ah ardayda kaabsanaysa نعم فلنقين دونا أرين دبعا جرتو آدي آد يوروب أغا جرت إني تهانون وداغينا بإذن الله تعالى ربوتي سارية بخي أتلع gabadhi kala hadashay waxay tiri waan baxayaa aniga marka marab inaan joogo waan baxayaa marka si tiri ma baxaysid meel aad aadda marad halkee aadaysaa fariiso fariiso waa taasaa gabadha Det har ingenstans att gå. Det kan inte. Jag kan inte. Jag växlar. Vad är det? Jag är afraid. Är du rädd? Illa i afingris är kukas besan är jag afraid. Jag menar, baka jag. Jag bara såg jag hade hissa. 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 الباب يا دوسو حيراني سا وحيرتي حضر كي وضان كلي أرنتان هدان كوسو كوبو ومعلمات أردي أي وحبريسو أو مسلمين كو قس بيسا وح أيها مركا أيو أركان حشود أما عيب أيو أركان غار أهان مركا رقية دمر إسكو بحجيران أوكي دادو حيليهين الله قبل سوماليا دا ماشا كان مخنا هدي سوماليا هان لهاي قفور كي مرور كجبين لهاي ني وحلا ميدا وحان كوها يعني إيه بانت هاي قبل سوماليا دي بدا هان جوغ تا يونيكا سوماليا دي بدا هان جوغا انتان أوغا هاي إيه كومنانكا وآن أخانو أما لا كل مي سيدا آن جيسي أونا هاي مركا ودن كينا جوغا هورت عد أحمر هان ماشا لمان معيها لنا قسيبي لمان حد واسيدا هل سؤال والو كدبنا قدام بين اسد يعني هي ضحيه النخضه او ماشي لو ديلو ما هنا انت كلا واسدا بل واحد خصوصا يا ماما الصوماليه حد كهر لبسنا كدوات اما سنه ابر اسكال تقريبا فيديو غير انصوب بندغي او مركا مريكانكا اي جوقتا وماما وايل اه قبل افريكانات اه او توق ايا بيستوله كو قبتي تري غما غروتا مركا سامامدي بيستوله تن عروتي كو عيالان امينه سامامد مركا سي تري نغت مركا سي هل مر غبدي افريكانات بوف سي سامامدي وحي تري هل مران نحي هذا كان كدونا مرك ما هو حلال هاي ديك جينا نقول جرو دول خادنا مريهن وحنا اسكم عيلين كرنا مركي وحيت البستولات مركي يقولوا فتح دول كافر دعوة ديك مرك أركنا وابا صحاب وان حياني سماري لو انت بدن دبلها مركي جوغان اما ودن كي حتى وابا توي اف سيد عربتها ان كنا خانو كلا تب تاسانا سارو بدن مركي جيسي نيما مطالة يوروب ايو مريكا اي مركا اي جوغتو محايا لي شرعيا كجرا هادات قعان قادو حبسي ابراي ايو انتاسو لباتاكو قود عيسا ارنتن مركا وحقان انيغا الشخصية دي لقوب جوغو هاويان تانو كلا وحا جرا واهوري واغان هوران كنورا كنو عصبا دبعا قلاسيا وحا جرا سيدانو كلا دبعا او دادكا لو ديرو امبروخرين ايا الله الا هدو جيران دبعا imbrooxin kaasi waxaa ku qasban tahay qofka lagu qasbaya inuu luqadda barto waana wanaagsan tahay way fiican tahay qofkii dan u tahay inuu waddanka u joogo luqadiisa barto waxaa jirta marka meel ayaan iskoolka ka dhiganeynay oo private ah nin holandees iyo xaaskiisa iskala meesha dawladda marka kontraadaysiisay si ay luqadda dadka u baraan
wiil aan saaxiibannahay weliba taa hal mar ii kaali taa ii kaali taa waan dambaysiinayaa haa waxa ku dhacay asaga intaanan idinla wadaagin wiil waxaa jira marka ciraaqi ah wiilka ciraaqiga ah ilaah amarkiisa dhibaatooyin badan ilaa ma ogtahay dadka kaamamka ku jira wadamada kasoo carada dhibaatooyin badana qaarkooda ay la soo kulmeen qaarkooda yacni familiyadooda shalay la dilay oo kale tusaale ahaan madaafiic ku dhacday marka ciraaqigan dhibaato haysa familkiisoo kaamil ah ayaa isbuuc ka hore dukheyn lagu dilay waa ciraaq markaasa xiskoolku ku qasbay inuu imaado haddii kale dabcan haddee dhibaata ku dhacaysa xagga dowladda yacni marka asagoo xanuunkaa dareemaya annagoo unoo sheegaya laakiin dadkan kale uma sheegi karo oo macalinki wix lamidka uma sheegi karo waxaa dhacda marka maalin walba galaaska ku dhex fakaraa maalin walba galaaska ku dhex fakaraa macalimada arrintii way ka yaabtay dabcanna way gudbisay akhbaartiisa waxay u gudbisay ninka iyo naagta iskale iskuulkan naagtan badanaa waxay fariisataa waa mid kibir badan oo haddaad aragtay shar socota ah qof walba uu ka gabanayo waxayna fariisataa kasoo horjeeda halkaas albaabka laga soo gala waakaasa halkan oo kale fariisata xafiiskeeda u yahay albaabka u furan qofkii soo gala halkaasay kala socota almuhim akhbaartii aa loo sheegay ninkan inuu maalin walba ku dhex fakara galaaska wuxuunan baran way soo gasha galaaska annagoo ku wada jirna ma inan weydiiyin waxba markaasa waxay ku bilowday soo ka istaag maxay u fakaraysaa waxbarasha haddaad rabin ii sheeg haddaan wacaya qamitiiga qamitiga waxaa ladhaha kansalka ama marka yacni dowladda hoose ee meeshaa ka talaysa ayaan wacaya sidaa darteeda waxa aad qaadatana waa laga jarayaa way ku dhammaatay waddankaada lagu celinayaa inta ay taxayso ay tuurayso waad yaabaysaa maskiinkii dhibaa haysta markay sidaa ugu qaylisay ayuu hal mar afku furtay waa oohin hadde ilaan ayaamahan dhanba ohino isku celinaya ma ogta macnaha ciilahay dhibaataa haysay hal mar afka furtay waa nin weyn nin weyn waxaan ka hadlayno waw si loo aamusiya la garan waayo markaas afcare wuxuu ku leeyahay laytani allah shalaytadeedii haddaan waddankayga joogi lahaa maxamay igu dhici lahaayeen iyo wixii lamidka ah sidaas afka u furtay xaaladaasi goobjoogaan u ah waxaan kaloo goobjoog u ahaa wiil aan saaxiibannahay ayaa laba mar ayuu soo daa laba mar keliya ogow waa sidaa way arkaysaa galaaskii oo socda casharadii oo socda ilaan halkaanay fadhiisaa mogta way arkaysaa qofka soo galaaya ayuu imaaday maanta way ka aamustay maalintii labaad haddana aragtay way soo daba gashay marka galaaska ayay ugu timid annagoo ku jirno dabcan casharkii qaadanayno hadalkii socda markaasaa waa wiil soomaaliya waxaan ka hadlayo intay ku qaylisay bahdishay oo ay tiri kii ciraaq waxay kugu tiri oo kale yani dowladda hoosaan u sheegaya saana kugu dhacayso kada ay kugu dhacayso markaasa haddee soomaali waayo khiraaq ku jirto aaway markaasuu tuugtan galay tuugtan wallahi wuu tuugtamay wuxuu yidhi saanaa dhacday intaa ka dhacday cudur daar maxay marka qofka marka uu xaaladda isaga ku jirin wuxuu u arkaa horta muxuus qofkaasa u samayn waayay intaasoo mashaakiil intaasoo dhib ayuu qofka xeerinayaa waddankana ma joogo oo qofkii markaasi qofka kale uu ka adag yahayba bistoolad iyo qori aa ka usoo qaatay lama joogo qabiilkiiaa qabiilkaa ka laadheeraysan ma joogo iska daa waddanka ay joogto waa waddankeeda hadday soomaaliya joogto tan ay arrintaas samayso waxaan hubaa hadda he in ayada ay garhelayso mar walba mentalityga afrikaanta carabta hindida ka dhaadhacsana waxay tahay qofka caddaanka ah martaba wuxuu inoo joogaa yacni aad u sarraysa sidaa darteeda xataa hadday qof intay dhibaato ku sameyn imisaad aragteen caddaan dad waddamadan afrikaanta ama carbaha ama wixii lamidka asia intay dad ku dilaan dadka waddanka intay ku dilaan ama dhibaato ku sameeyaan kadibna maxaa inta lasoo saara lasii daayo isla dembiga ay galeen qof muwaadina waddankaa jooga hadduu galo maxaa lagu sameeyaa waa la ciqaabaa ama waaba la dilaa ayagana waa la soo daayaa sidaa darteeda ogow waxaan ay ku hadlayso ama sida ay miiska u garaacayso marka aad fiiriso dabcan waa arrin jirta dhacaysa qofka afrika joogana arrintan qiro gelinaysaa geesinimo aaway soomaalidii allah intay ka dhacday gabar soomaalia hadii joogaa way dharbaaxi lahayd waxaasuu isdhahayaa laakiin horta xaqiiqada saa ma aha dayib dhinaca kale aan u imaanaynaa mar dhinacan kale ayaan u imaanayna oo ah ma og tahay arrintan cunsurinimada ah inay baahsan tahay ay meelo badan ka jirto caadi ay tahay dabcan haa meelo badanay ka jirtaa adiga haddaadan la kulmin dadaan la kulmin aniga haddaanan arkin adigaa arkay macnaha inta qofa fiirsanaysa videogan imise weeyaan intaasoo experience kala duwan qof walba leeyahay sidaa darteeda waxaad ogaanaysaa qaar sidaanay dabcan u dhaqmaayaan oo caradooda ma qarsan karaan qaarna way qarsadaan ayagoo ku neceb aad iyo aad ku neceb ayay qarsadaan qaarna waa sida dahabkiioo kaloo wanaagga iyo soo dhaweynta iyo sida ay kuu qiimaynayaan adigaaba yaabaya waxaa isleedahay oo ibn aadan ahaaye yani ma dahban anig say kuu qiimaynayaan ogow dabeecada ibn aadankaa sida ah nacam dabeecadda ibn aadanka ayaa sida ah u imow dadkan suuriyaanka ah asal ahaan annaga way naga xagga marka ay noqoto deganaanta way naga degan yihiin oo ma ahan fulaynimo nacam ma ahan fulaynimo ha dad badan oo soomaaliyeed arrintan fulaynimoy u arka ma ahan fulaynimo ogow waxayna fulaynimo u ahayn qofkan wuu carooday miiska uu kuu garaacay sidaasuu macnaa u hadlay ma dharbaaxaysaa ma dharbaaxi kartid gacan kuuma qaadin qofkan hadda waa sida ogow qofkan gacan kuuma qaadin marka maxaa ku samaynaysaa waxaad xaq u leedahay inaad gaaska ka baxdo waxaad xaq u leedahay kir inaad dahdo xaqaad u leedahay maxaad afkii ka hadasha afkaad ka hadli kartaa iyo wixi lamidka ah laakiin ma jirto wax la dhaho gacan u qaadid iyo iska celin iyo gafuurkaa laga jabin lahaa saacaddan iyo marka dadkan suuriyaanka asal ahaan way naga degan yihiin deganaa marka ay noqoto qofka soomaaliga ahna waxaan isdhahayaa aniga shaksiyaddayda
haddii dibadahan asagoo jooga xaaladan ay ku dhici lahayd ima inuu tuugtamo ama inuu madax hoos u raariciyo sida ay sameeyeen oo kale ama sida gabadha ay sameyso oo kale dabcan waan baqayaa naxsanahay kadaa inay dhahaan iyo wixii la midka way sameyn lahayen hal waa laga yaabaa oo markaasi kir iska dhihi lahay iska dhicin lahaa way jirtaa ma diidayno laakiin ogow videogan tusaale wuxuu u yahay qofka marka waddankiisa uu ka soo tago inta dhibaato ah inta cillad iyo ceeb ah inta markaasi cunsuriyad ah inta xumaan ah sugaysa uu la kulmi karo ayuu wuxuu u yahay videogan tusaale sidaa darteeda waddankeena sidaan anagu u galnay ee aan dabcan xaaladaasi aan ku samaynay oo ah cunsuriyadda waddankeena ka jirta dhibaatada waddankeena ka jirta qaxa annaga isu geysanay dagaalkan laandheere ilaangaab waxa oo dhan marka aad fiiriso cashar kuu noqoto dibadda dadkan iyo kuwa ka xun iyo kuwa ka xun ayaa jooga kuwa ka fiican oo ka fiican ka fiicanna way joogaan inta way joogaan marka miisgaraaciddan aad arkaysaan caadiyan qofkan caradu isaga baabi'inaa waa sida waxayna yaqaanaan ay kuleeyihiin markaad carooto annagoo kale soomaalitaana marka waddankii la joogo qori soo qaada qof dilmaa la ma carootay wax adiga aad isleedahay bahashan lagu feertama dabcan oo buushbuushka haddii kuu taal ama barkin oo kale ku cilba ayay kuleeyihiin caradaya kaa baabi'aysa marka miisgaraaciddan am waa arrin xun in qof miis lagu garaaco laakiin caradaaba ay iska baabi'inaysaa arrinta la yaab kale waxay tahay ayada iyo dadka la midka ee caddaanka ah markay ficiladan sameeyaan ciqaab saa lama kulmaan waana hubaa akhbaar hadda sida aan ku helaayo lama ciqaabin nacam inta aan arkay lama ciqaabin bal waxaa la ii sheegay oo aan artikal ku akrinayay hadda la ii sheegay maan artikal ku akrinayay aan ka akrinayay adiga nasashaa loo diray miya saasoo kale mise boqolkiiba sideetan mishaarkeeda laysiyo labaatanaa laga jaray oo kale iyo waan arkay marka taa laakiin run iyo been wax xitaa ma garan karo lakiin waa artikal aan akhriyay siday ahaataba ayada halmar halkaa noo dhig waxaad u imaanaysaa ninkii dilay ahaa george floyd ninkii madowga ahaa ee qoorta lugta laga saaray jilibka la dilay aad iyo aad caalamka oo dhan oo u qayliyey kii dilay ma ogtihiin waa sida haddagow kii dilay in gofundme loo furay gofundme lacag loo ururinayo si calani ah si loo damiinto nacam jariimo u galaayaa qofka caddaanka ah haddii cidda uu dembiga ka galay madow ay tahay qofka madowga ah xuquuq saasa ma laha inkastoo dabcan arrintan ay weyneed oo lacag fiicanna familkiisa la siiyeyo iyo wixii lamidka laakiin haddana u fiirso qofkii caddaanka ahaa si publicly ah ayaa waxaa loo samaynayaa gofundme iyo tabarucaad in loo furo oo lacag loo ururiyo wixii lamidka qof afrikaan hadduu sameeyo arrintaasi lagama yaabo xataa in loo ogolaado lagama yaabo caalamka cidda cidday ka xoog badan tahay ayay cuntaa caalamkan ku noolahay maanta sharciga dabcan jire ee lagu leeyahay dadka u kala ilaaliya wuu jiraa laakiin dad badan oo badan oo badan caddaanay u badan yihiin boqolkiiba sagaashan ayaa ku baxsada nacam mararka qaarkiisa tobanka kale soo hartay dad aan waddankii u dhalan madow ah ama hindi ah ama carab ah oo ku baxsada way jiraan ama ou la jirsada way jiraan laakiin ogow waa cunsuriyad meel walba ka jirta halkaanay ka jirtaa waddankeenay ka jirtaa sidaasoo kale waxaan ay ku qasbaysana marka aad fiirisid ogow annaga ka soomaali ahaan dhaqankeena dhaqanka carbeed dhaqanka dhinacaasi eeshiyada hoose waxaan isku mid ka nahay waxyaale waxaa jira afka ceeb ku ah aan la sheegin laakiin yurub iyo maraykan iyo aan ceeb ku ahayn xibinta taranka ee ragga sheeg xibinta taranka ee dumarka sheeg qof in la dhaho galaas ku dhex jira si public ah la rabayna u sheego qofkiina qof weyn uu yahay halkan normaalay ka tahay waa sheegayaa wuu qoraya may sheegaysaa way qoraysaa waa sawiraya way sawiraysaa nacam caadiya ka tahay halkan ama mujtamacaadkeena halkaasi afka lama soo marin karo waa ceeb marka waxay ayada ahaan ugu qasbaysaa ayada iyo dad kale midka qaarka waxay aaminsan yihiin waa dadkan dad liita dambeeya ilan third world adduunkii saddexaad ee noo bixiyeen oo gaajadaasi fakhrigaas iyo jahliga uu dabcan ku degay oo ku habsaday inaan ahayn ogyihiino ama ay dhahaane markaasa waxaa dhacaysa waa maxay waxay xataa leedahay imisaad joogtay waddanka ha ku hadal sheeg dadka sidaan u hadla marka aan fiirina yani waxay u hadlaysaa madaxan waxaa lagu saaray xijaabkan kuu saaran oo kale iyo maxaan ku dhahay sida adiga aad tahay iyo xur noqo oo kale yani ka hadal nimankan joogo sheeg waxaa ku hadal sidaasoo kale markay waxaa samaynayaan intooda badan waxay ka tahay waa maxay cunsuriyad iyo naceeb iyo waxay naceeb yihiin dabcan qaarkoodana ma qarsadaan aada waxay u naceeb yihiin ajnabiga ah aad iyo aad wallah ma arki karaan waxaa jira sidaasoo kale isla iskoolkaas aan idiin sheegay waagaan holland joogay ku cusbaa yurub khaasatan waxaan xusuustaa ardayda qaar hadday dhibaato iyo mase arrimo dhakhtar ballan iyo wixii lamidka ah ay u baahdaan waxay u tagayaan xafiiska naagtan idiin sheegay haddeertaanay u tagayaan ayadaa tig siinaysa ama saxaysa oo fasaxaysa waa laasim in meeshii la tago waxaa boqolkiiba boqol jirtay qofka madowga ah ama qofka carabka ah haddaw u tago dhammaanteenna annagoo madowga ahaa iyo kuwa carabta ah markaan u tagno boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waxaa inta badan loo badinayay ama jir jirtay oo dhacaysay inay noo diido ay dhahdo maya
فريستا اللهم انا ورخدي عدنتي او ودتو كلام اهانه واسيدا اما كو كره بلونديسكا ان بلغاريانكا اي هنغريغا ددكا اه اي عدانكا اه ماركي اوتغان بقولكي با بقول عدن الان فصح الميسكو ساري ويكو دجينيسا تو ديا عيد واحد ودينيس انت كسوتا انت كيما ترمى دهايو وحنا ارنتها كينا وا مخي عدان اسليه واسيدا ماركو وان ارغني عنصريين وان ارغني كوان اهين وان ارغني الله سبحانه وتعالى ودنكنا وتن نوغدغو ددكن ان الله ها كدغو هو وحفهن سن جعل ودنكودا ان انسانك كلي اما قف كلي ولاالكودا و اركا انو قف كلام ليهي مخي لي ودنكن اي كجيرتا عنصريدن ها فيديو اي ما ان كهدلي شلي سو غلي اما دراد لغيابه سو غلي بل فيري ها عنصريه ودا كان سلاس اصل ديغه تنفتركيده مرك ايغو ان لما يابينو عالمك هو عذر كجيره قف بقفكو اسليه وا اسحقتان وا اسكو قبيله الان عدان رفتركود مرك ميدكودا قبيل اهانوا نعم وا سدا ميدكودا قبيل اهانوا مرك سي اها تب الله سبحانه وتعالى hano yasiro dadkeena qurbaha jooga iyo ku wadanka jooga wadankan ilaahay tabaaraka taala nabadna u soo dabaalo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sadiqul laysa yanfa'u mabusin qareebun min aduwwin fil qiyasi wa ma yabqa sadiqu bikul asrin wala al ikhwanu illa lit ta'asi amaratud dahr